شو غوريس وحان سو بيديي السلام عليكم ولال قفك آن شهادو وذن لو قدنا أقون هدي إنجليش تهي أما عربي شاقو مهليا مركان حيستو باسابور إتوبيان ما إيفوضو دان كرتا إماتين كقدر حرفدي دونو وادر والنمو ولال منو هلي كرتا دات فيزا سو سارا نمبر كودا اما عيوان كودا بليس ايسو جواب بشكا بشير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا قول لكينا بشكا بشير ايضا لها لوسو دوادو يوتيوب شانل كيغا هديات مركي كوريس ان صوبو قطو فضلا هيلوي انها سبسكرايب باع باع كسيسد فيديو ان لايك غري اذا وما سنتهين مندك علي ما انت هرتو فيديو غينو كل يوحك سوق اذن دونا saad ogtahay dalka qatar ayaan wili barnaamijkeedii noo socdo dhowr su'aalood oo la soo weydiiyay ayaan rabaa inaan ka jawaabo sidoo kale videoyasha mostly su'aalaha ay isku eeg yihiin dabcan ma soo qaadan doono dad badan oo xajira oo su'aalaan hore ugu jawaabay soo qoraayo marka isku day videoyasha hore aan ugu sameeyay qatar inaad daawad way badan yihiin ilaa 5 video way gaarayaan marka insha Allah isku day hadii aad jeceshahay su'aalaha video gar aad daawato ama video yasho dhana soo daawatay su'aal ka baxsan aad jeclaan lahayd inaad weydiiso video gan ku qaybta comment ee ku soo qor insha Allah waana ka soo jawaabi doona ayadoo si sax ah marka waxaan gudagalayaa hadda su'aalaha insha Allah waxaan isku day doonaa dhowr su'aalood oo badan inaan ka jawaabo su'aashu hore waxaan soo weydiiyay assalaamu alaykum walaal qofka aan shahaado wadan luqadana aqoon haday english tahay ama arabi shaqo ma helaya yani horto san hore idinku sheegay su'aasha isla xitaa waxay is yara shabaha su'aal hore la isoo weydiiyay san hore idinku sheegay dalka qatar hadii aad luqad soomaali aad ku hadlaysid waad ka shaqeyn kartaa muhiim ma ahan arabi ama english balse arabi english markuu ugu leeyahay waxay aad ugu wanaagsan tahay adiga fursadaada ayaa badanaysa marka laga hadlayo luqad aqoonin boostil dadka meeshan joogo eeshiyaana bada hindi carabina ma barto haduu joogo xitaa 20 sano ma barto carabi ma loogayaa inuu barto maba garan maba kasaanba luqadooda bas ay ku hadlaan ingiriisina haba sheegin soo saasay tahayna alxamdulillah ku dhawaad waxa laga yaabaa inuu ku nool yahay 20 sano haas caruur ay u joogan mo soo halkaas waxa kaaga cad inaysan luqad waxba kaaga xirneen qofkaas li joogti almihim wa sahmiisa waxa la qabanayna waa shaqo iyo hoosh inoo sii jira marka aad dad hoos shaqo nin shaqo tag aad tahayna aad shaqaysin shaqada meesha lagu qabanayo qaabka lagu qabanayo markii aad training lagu siina soo waad qabanaysa laakiin luqaddu iska wanaagsan tahay fursadaadi iyo meelaha aad ka shaqeynaysa ay sare u qaadaysa soo sorry oo qudheerade su'aasha labaad walaal su'aal ayaan ku weydiinayaa adoo mahadsan markaan haysto baasaboor Itoobiyaan ma ii fudu daan kartaa imaatinka qadar xirfadeyduna waa darawalnimo shaqooyinka ugu fudud ee la qabtana iisoo sheeg aad baad u mahadsan tahay bashka bashiir aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee su'aalaha ugu jawaabtay runtii waan raadinayay macluumaadkan muddo dheer laakiin qof sidaa su'aalaha ugu jawaabo ma arag bara adiga mudan ayaa harto ma jirto badanaa saacad aan idinkugu soo jawaabayo qof ma helaysid oo misana qadar oo joogo wadan kasta mostly dadka qaar ma jecla anigana anaaba jeclaystay inaan idinku caawiyo maadaama su'aalahan inta hadda public laga soo weydiinaa waxaa ka badan inta luuq laga soo weydiinayo so anu haaj jeclaystay maadaama dadkii ay u baahan yihiin macluumaadka aad idin soo gudbinayo beri ka maal xitaa dadka iman doonayaan fici doonaan ninkan soo sheegay baasaboor Itoobiyaan ayaan haystaa yiri videoyasheen hore ku jirtay sidoo kale baasaboorka Itoobiyaanka kenyaatiga aad ay u fudud yihiin haddii loo fiiriyo baasaboorkeena soomaaliga marka yarka waxay la tahay inuu videoyasheen hore uusan daawan marka asxaabta isku day marka mar saddexaad oo idinkugu celin doona videoyasha hore aan hore u soo sameeyay daawado si aad u ogaataan macluumaadka aan qaybta maraya aan ula socotaan soo Itoobiyaanka aad ugu fudud yahay wuuna ka raqiisan yahay xitaa Soomaaliya
وانا كدك دك بدنيا يعني ديال بعد بس بوري توبيان اد مركي بعد هي ستي فيزا انا مركي بعد هليسا within 1 week 3 days 4 days 5 days مركز so توبيان كاد وفد ديال واكاس مركا سيدو كلاد شقنا هرتم سؤال شم هي هترت افيريس سيدو كلو حي رحله فدي نوا دروال لي من طبعا دي مركا دروال نهر او سو هذا لي هذا دروال تاي مركا كمبين هدي كو كان سدان ما دا شخصي او سو غشي امتحان لا قاد هدا كو باست خلاص هورات كشقه غليسا دروال لمدنا واشقوين كو وفضوت هدي ليسينغ هيستا مركي با وشغاتيسا السلام عليكم مقعو سلمان إسحاق ولا منو هلي كرتا دات فيزا سو سارا نمبر كودا اما عيوان كودا بليس إيسو جواب دات هردو ويجيران انا قانو فيزا ياش سو سارو بلسي هاد this time video اذن كغم شاي كرو كوس فيزا هاني برنامج كان انا هردو اذن كو شاي وحاد كلي حريري كرتان اجنسي ياش فيزوين كسو سارا انا نعم فيزي اني سو سارا اما بمشان موضوع انفورميشن بين سيرا يا ماني برنامج فيزي سو صار تاني وحاس اسكو ماي ماني نو مركا ادينكا راديو ميلها دد وحجر او يعني فيزي كو شقله وحيابها نوع اس دد راديو ميلات كده لا جرب تهليسان ان شاء الله السلام عليكم بشكا سلام كدي وحاد انو شيكتا ان اديغا امتحانك ليسينكا كا قادتي قدر كوالان قابكو لو غلو qab computer ba jira baan maqlay iyo qab backing qaybta computer ka wasiide sideen loo qaada imtixaankaas computer ka meeqana bil ba ku qaadatay barista imtixaanka ha horta wuxuu yiri imtixaanka maadaama oo yaani la qaatay dab leesinka dadka badan haa su'aalaha soo weydiiyay dad darawaliin ada ayaa jira so adarto muhiimad saar idin kugu sheegay leasing marka qaadanaysid waa lagu baraa buug lagu siiraa buug marka lagu bar buug sidoo dabcan waxa ku qoran signalki iyo calaamadaha iyo wixii ku qoran science-ka yaani gaawa sadu muqdooyinka oo mar lehed wadooyinka marka maraysan imtixaanka marka barataad ogaato cashar kort waa siinaa school class aad dhigaysa marka dhameysay kadib yaani imtixaanka laga qaaday imtixaanka waxa ka qaadayna shakhsi ma ahan computer ayaa saa lagu hor fadhiisaraya adii هدي أنا حسوسته حيلته هاي لباتن سؤال سأوم عليها لباتن سؤال واي وحلقة ربع هدي أنا بحقل ديس لباق سؤال كلي إنها تقلدت وأنا كمبيوتر كه قاعدة على مدى سواسي ده لك بس ترين و choose the best answer سؤال و choose واي واحد سؤال أو question عاد خورا يسمعها كمبيوتر كاسي كنجرا choose the best answer واي وسؤال أو choose دور كدور واي marka adii su'aasha lagu weydiiyo taas taas ma calaamad yar lagu tusaa hadii taabanaysa hadii su'aal aad mar taabatay ama ka qaldantay qalaaso ku deesay soo ma noqonaysa sidaan oo fandi sama su'aasha marka sidii waxa 20 su'aal waaye 18 oo ku baaseysa hadaa 17 keento waad ku dhacaysa hadan waa mar labaad oo inaad yaani aad ku celisa imtixaankaas mostly imtixaankaas iyo ilaa waa bilaaw imtixaanka barkinka iyo kan oo buuga computerka mostly waa ku celcelin kartaa kaalu hadaad ku dhacdo xitaa waad ku celin kartaa oo kali lacag yar oo yaani buug imtixaanka lagu galay oo yaani oo soo printil gareen fadhigaas lagu qabanay ilaa waxa dawladda qaad sidoo kale ay loobin askari ilaalinay meesha askari dawladda soo dirsatay ayaa joogo oo ilaalinay imtixaanka galaaska ku galeysid so waa iska adag tahay laakiin madada aggressive mostly buug iyo parking ka buufdo dimash ugu daran waa shaaraca yani highwayna qofki ila u fududeyn qofna easy u soo qaada qofna marka highwaygana waa laba imtixaan hadaan mar ku dhacdo marka hadaan barneysa soo kala parking asigana waa L and pocket yani box iyo LY yani parking mar L sar u gilne marna box iska adii waa iska sidaas sorry su'aasha ku dheeraade marka waa sidaas qaabkaas imtixaanka loo qaada dabcan sayla tahay de waa wax laga wada siman yahay marka waa kaasa su'aasha u dambeysa ku soo gabagabeynaayo walaal shaqo ciidannimo dalka qatar ah ayaa la xareeyay waxaa lagu yiri way soo baxay laakiin covid-19 ayaa hanibay ayaa lagu yiri dhowr bilood waan sugayaa saaxiib arintaas ka soo hadal
dabcan way jiraan. Horta corona intuu imaaday waxyaabo badan ayaa jira oo yani oo isxayiray kosof corona haduu imaaday adima xagee wax lasoo marnaa fiisooyinka xitaa hadda waa la xiray adis time xitaa ma oga exactly fiisooyinka horta oo dibidda qofkii soo gali karo waddanka way furan tahay laakiin fiisooyinkan oo in lasoo saari karo dabcan xitaa hadda way furan tahay laakiin anigi confirm hadda wax information dheeri aad kuma hayo laakiin corona markii uu imaaday wax badan isbedelay corona waa iska taqaana meel walba uu saameyntiisu watay so adi fiisooyinkaasna way jiraan oo la xareeyey coronaha keenay dabcan dadkii kuu xareeyey aada og tahay la xariir ayaga wareyso anigana insha allah waa isku dayi doonaa haddii la furay haddii kale asxaabta inaan byphone ama dad oo soo saara fiisooyinka aan wareysanaya yacni haddii la furay ama qof soo gali karo oo any basbor haysto wixii information dheeri ah ayadana waan soo ogaan doonaa marka adiga haddii aad jeceshahay su-aal kale aad qabtid comment inoogu soo qor sidoo kale liketaadana waa noo muhiim iisiin sheergarey barnaamijkan si uu u gaaro dad badan oo u baahan macluumaadkan marka waa kaasaa dee sidoo kale dee waldigaabkan uu soo dhow yahay insha allah barnaamij asigana waa in kaga soo samayn doonaa yaa waa kan aan waldigaabkii waa ii diyaarsiiya yaa waldigaabkan waa gift marka murugaa kaasa asxaabey maad intaasaa jeclaastay inaan idinla wadaago marka haddii aad ka heshay yaa waa inoo muhiim marka waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu peace and love nabadaa ka shaqeyna